I don't know what Dhacay. Dagaale kati kona da dalka dadka yago dagaale kati kona da dalka dadka yago welcome. xambaari jiray runtii waa hees qiimo badan leh. Waxaan leenahay fanaankii qaaday mahadi ha ka gaadho, taasoo ay noo tahay inaan iska wacyigelinno. Caawa waa habeen habeenada kale iga gidisan, waayo barnaamijkii aan khamiista soo geli jiray ayaan caawa waxaan ka dhigay axad, sababtoo oo ah runtii waxaan maqlaa waxaan arkayaa hilidhiilo iyo dalkeygii oo meel wanaagsan gaaray. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambal yaan idin leeyahay. Habsamadii dowladnimadii ayaan farxaddeeda ku gaari waayey ilaa iyo khamiista, aan sugi waayey micnaha. Marka dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dowladdayda iyo dowladdeenna Soomaaliyeed oo runtii wanaag iyo noo soo bandhigtay howlaheeda siyaasadeed. Dowladda aad baan uga mahad celinayaa iyagoo isku duuban, hadduu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare iyo golaha wasiirada, intay xukuumadda ka kooban taho dhanna waa wada salaamayaa insha allah. Waan ka dharagsannahay siduu ra-iisul wasaare xafid allah Khayre uu noo soo bandhigay oo ahayd in lacagihii ay hakiyeen. Marka aad baan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeedna waxaa u bilaabatay dowlad u sheegaysa howlaheeda siyaasadeed iyo howl kastoo socoto meeshay marayso. Warbixinada runtii aad bay warbixintaa qaali noogu tahay, waayo markii aad waddanka ka maqan tahay waad jeceshahay madaxdaadii inay kusoo hor istaagto oo wacyiga jira iyo waxa jira inay kuu sheegto. Runtii aad baan uga mahad celinayaa xukuumaddeenii ahayd ku dhisnayd qaybo badan oo ka kooban in musuq maasuqa. Runtii musuq maasuq waa wax la dilooday. Marka aad aad baan uga mahad celinayaa dowladdeeda qaaliga ah iyo dowladdeenna qaaliga ah in aan maanta aan isla gaarnay inay dowladdeennana hor kacdo. Wixii siyaasadeeda ay macluumaadkeeda iyo howsheeda ay u marayso inay nala socodsiiso aad baan uga mahad celinayaa. Waa guulaha ay dowladdan u firfircoon tahay oo ka kooban aqoonta. Runtii laba qofood oo aqoonyahan ah
او ميزان اه يو دولدة حكومة دين عيدو كالي وحان امالينا يا الله نوصو ودو حولي دولدة نشرفت له مركا حول بيكو تيميت I'm sorry اغرا لنقو برغرام كي بانغودا اذيقو مهاتسان sorry يقصو علي اذو مهاتسان مركا هولاها سياسة دا ماشي مرايسو دولدة نشرفت له اهتي اهت بان اغو مهات علنا يا ودولدي اسكوغو تيميت أقون تدكو مركي أقون لي يهين وحوالبو وحي كل ما ينعيان وناقة محال ها إيشيق وح قارتك مركا وأجيدا دل كيني مانتا وحمرا يا ميل أدو وناكسن وحمرا يا إن مانتا نمعدي ماشي دولديني هبكي دي سياسة ديت كسعوتي سيد الله قلت لقلبي كسعوتا هستي هايت هاكو سعوتو سيدا لوغو كتالا غالاي سوم دولد دينا وحيكو سعوتا هاكو سعوتو سيدا لوغو كتالا غالاي مركا آد بان وقوم هاد علينا يا حكومة دا مدحوينها وغسر ريو رئيس الوزارها لما انتي محايد ليا قول يو قوانيمو وحان كالو آن ربا إن آن برغرام كا آنكا لقادة عاوة تاسو أه رنتي دولد دا داليسا مستقبل كلو مستقبل كفوك أجانتا ياشي دي نوسو بندكتاي وادقران إيسان عيدة مادة مركي قرشيه دي دولد دي بدشي دي مركاسي دي بدا أجانتا هارنتي وحفظ الله قيرة وشالي نفهاتسيي ونوسو قدبيي وحان كالو آن ربا إن آن رنتي آن واربحنت آن هلاي إن آن ميشان كسو جيديو وحا قلت أه وحا قلت أه رنتي إن لسكت دبقاتو حكومة داليسة الدنيا دا لقى شي هوله هذا السياسة دات إنو ننسو بحو أما راديو أما كوا رنتي قرن كسوماليد إنو دوما أتاقن عبد الشكور وكالي ما سياسي با ما أقون يهان دولة درستي با دي كان ما أقون يهان أمات سوماليد وكيلتي با يعني وحا آد أحن إنو قف كستب كرسي جيسي حجيستا أيافي عن أنا عبد الشكور وحان إهلا سون كاقا حرو وايو دولد با مانتا أبديت له شقين إيسا ودنك أفر سنة أي أوليهين إني أولوهو دا سياسة دوت أولوهو دا سياسة دوت أما دالك أي ملسر أي كوغيران مركا ما في عنو إلا كالاقو قبو وصوفر ديستي وامحي وحو كجوابي يعني عبد الشكور الذي يعرف يتمم بينهن عرب يا قفكي كو يقانو وكابوها الذي يعرف يتمن يعني مهما كان مركز تبا ماها إناد أنك قرشن ولا إماتت والدولة دان من دي دولة دان وقتي هاي ستا وقتي قيادة أفرت هذا السنو هولا هذا السياسة ديت ها أسوا سارتو هاكو شقيستو رالي بان أغمنا هاي لكن إنا كدب قادة الدولة دي إنا جوابت ماهين إنا قول وزير إنا ويرتي إهد قولها بارلمانك إنا ويرتي إهد والهير دي أذيو شرعي دجية متيهد أقون يهاند ويدوبيهين دالك وحاجوغة نمن سياسيين أو أقليق الله صاحب مركا وحا وناكسن إن آن لا اسكدب شقين وحا وناكسن إن آن لا اسكدب قادنين مركا وحا ودا ده علاقتي لسكده بقى هذا نايا أوفر لك الدرر كأهيد مركا عبد الشكور وحفي عن إن اتشرفت هذا هي قيمة هاجا هي إيمان كاجو وكده يقافي عن فان إنك استو أو عن جعل هاي أو دريم كيجا عن مانتن مقلي أو سببها يقصو كل في إن صقلو عاوة وحايا يقوين يعني رئيس الوزارة هيقا أرميه ونوسو قدبيه
oo runtii howlihiisa siyaasadeed iyo mareykankii iyo inuu na fahansiiyey uu noo sheegay oo uu naga deeqsiiyey yacni meeshay maraayaan aad baan ugu mahad celinayaa dowladda maxamed cabdulaahi farmaajo iyo khayre runtii soomaalida sida ay dowladdii dadkeeda siinaysay meeshay howlaha u maraayaan. Marka aniga maanta waxaan soo dhaweynayaa aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa kelmadii kasoo yeertay ahayd, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay adduunyada aynu joogno maanta, ani hadda Ingiriiskan joogaa, Ingiriiska aan joogo, wax walba waxaa iga weyn sharciga, you know, sharciga aan ku noolahay meesha aan joogo waxa waaye sharciga iga sarreeya. maadaama uu sharciga iga sarreeyo, dalkaygana maanta aad baan ugu faraxsanahay in nin walbaba la siiya wuxu uu mutaystay. Marka sharciga inuu kaa sarreeyo way wanaagsan tahay. Isku dhacyaacii jambalkii, ana amiir wa anta alamiir bay dheheen min ishtaqal ximaar, laba ninoo waxaa jiri jirtay oo midna awowgii ahaa boqor, midna aabihii boqor ahaa. Marka waxay ku talagaleen abaaraan dhacday, dhibaataa dhacday, magacii waa baaba'ay, xoolihii waa baaba'day. Marka waxay isdheheen war ninkan maxay aheeto awowgiisa ahaa dameerka ha ka shaqeeyo. Kii kalena wuxuu yiri war aabihiisa awowgay baaba ka horreeyaba oo boqor ahaa, ee kanna aabihiibaa boqor ahaa, warkan awoogiisaa boqor ahaa. Labadooda way isku gambadeen, lacagay isku darsadeen, dameer bay gateen. Dameerkii maxay u baahan yihiin in lagu shaqeeyo. Marka kelmadaasaa dhexmacday martay. Markaasuu yiri war haale adi awoogaa le ahaaye maa ku shaqaysid, war adiga awoogaya kaa horreeya, adi aabahaabaa cusube maa ku shaqaysid. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday ana amiir wa inta alamiir min ishtaqal ximaar, adigana boqorkii oo amiirka iska dhigtay ana amiir baan ahay, waryaa nooga shaqeynayo. Marka way wanaagsan tahay inuu qof kastaba sharciga uu ka sarreeyo. Marka waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana uga mahad celinayaa in la xisaabtamo in nin walbaba meeshuu shaqadiisa tahay iyo howlihiisa tahay inuu ku ekaado. Marka aad baan usoo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo inay maanta dowladdeennii ay runtii meel walbo ay ka naqatay success. Aad baan uga mahad celinayaa dowladdeyda sharafta leh, way qurux badan tahay waddanka inuu kala dambeyn iyo sharaf iyo qiimo iyo heerkarkii dowladnimo ayay maanta dowladdeennii markastaba ay ku taagan tahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa sharciga ha lagu daro, waxaa jirta niman suxufiyiin ah oo runtii magaca shaqsiga ku tunta, yaa niman suxufiyiin oo waxaa jira ku tunta sharciyadda. Marka kuwaana ha lagu daro oo sharci wada xakameeya ha loo sameeyo, in shaqsiga muwaadinka ah aan magiciisa lagu ciyaari karin amba magiciisa si xun loo isticmaali karin. Haddaa habeenka dhaweedoo Friday day ahayd, TV-ga Universal asagana waxaan jeclaan lahaa in uu siyaro qabto, waayo Universal waxaan arkayaa program wiil yar oo runtii hadalla aan qabanin madaxda ugu sarreyso inuu meesha ka yiri. Marka caddeynteedina waan hayaa, recordingna waan ka sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa Universal, adinkoo heesaha iyo Friday-da iyo waxa aa wadiin programkiina waa program is fine, waa fiican yahay, laakiin siyaasad qola wax ka wadato ayaa wiilasha dhalinyarada intay lacag soo siisato adeegsanayso. Marka waddanka waa inuu noqdaa waddan siyaasi
وسن كو أديجنن مركا يونيفرسال وحيالها بروجرام يدا كبحاية تي في جينا وإن أويشان وإن لويلا إن وحي قرن كسوماليد يدولد نمدا وحويلا يا وإن أنا سي دينينا مركا بروجرام يدينا محما لكن وإن قفك مركا وبروجرام كينا أما مشرح وسو استاجايو let me know waxa uu sheegi laha waa inuu waa inaad ogtihiin hadii aad u aragtaan wax qaldan ama dawladda ama madaxda ugu sareeyso in wax u dhimaayo waa inaad ka joojisaan hadii kale sharciiga idinkana inuu idin qabtaa fiican marka waxaan caawa soo dhaweynayaa in sharciigii London ama Europe aan ku baqi jirnay in maanta waddankeeni looga cabsado very beautiful aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay jasaakallahu khayr baan leeyahay good waa in sharciga uu ka sareeya siyaaci iyo kala dambeyn la-aantii iyo jambalkii iyo isdhacyaaci inay maanta nin walba meheladiisa uu yeesho aad bay u qurux badan tahay adi maxaa tahay ani waxaan ahay siyaasi siyaasadaadu maxay tahay inaad dalka ku burburisid miya maya aad bay u qurux badan tahay in markii aad dowladdu waxa loo sheegi karaa dowladda fikir waa la siin karaa talo waa la siin karaa dowladdu laakiin dowladda markaad siinaysid fikirka iyo talada waa inaad si asluub iyo sharaf ku dheehan tahay waa inaad u gudbisataa warqadaad qori kartaa waxaa qori kartaa waad ka hadli kartaa su-aalaha meesha iskugu imaadaan waa weydiin kartaa adigoo laakiin xushmadda aa u maraysid ani ma arkin meel ra-iisul wasaarihii oo taagan nin walba su-aal iska weydiinaya ya su-aalaha xataa waa inay noqotaa su-aalo aysan naqan su-aalo qaranka duminaya hadda waxaa jiri jiray meeshaan ingiriiska aynu joogno nin waxaa jiri jiray journalistayaasha ugu waaweyn ahaa muxuu sameeyey naka miidiyaha idaacad baan ka dhagaystay meel walbaa lagu soo dhigay jaraa'idyadiisii wuxuu uu ahaa muxuu sameeyey ninka wuxuu sameeyey ninka howlihiisa siyaasadeed amba businesskiisi ayuu mujtamaca dadka aan la jaanqaadi karin amba la wadaagi karin amba hadalka ku diiday ayuu wuxuu u isticmaali jiray inuu magaca kaga baabi'iyo meel kasta way joogaan laakiin waxaa waaye meel kasta sharciga dadka kala saaraya aad baan idiin soo dhaweynaya sharciga dadka kala saaraya maxaa dhacay ninkaa journalistaha ingiriiska degan yacni nimanka journalistayaasha ugu sarreeyuu ahaa maxaa la kulmay marka wuxuu ahaa nin markii dambe intuu magaciisa ilan dadku markay ilaahay magac iyo karaamo siiyaan ayagaa karaamada isku naqaseeya waxaa fiican karaamadaada iyo sharaftaada inaad xukumi kartid ninkaa muxuu sameeyey journalistaha wuxuu sameeyey wuu ka badbadiyey xoolana ilaahay baa siiyey journalistaha lacag fiican buu qaataa magac fiican famos buu ahaa nin khatar buu ahaa maxaa ku dhacay hadda waa xiran yahay maxaa ku dhacay wuxuu ka dhacay tragisuu galay marka fanaaniin iyo niman dowladda ku jira ama dad badan oo madax ahaa ayuu wuxuu leeyahay haye alaabtaasaan hayaa iyo howshaa ka war haddii aan meeshaas nagula keeno haddaan meeshaa ku wada cabo waa businesskiisii marka qofka markuu dhaa nanana aniga waxaas uma baahni laba beri kadib joornaalku wuxuu kusoo qorayaa hebel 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 oo daraaga cabay oo daraagada noocaas ahaa kankankan wixiiuu ka qorayaa marka meelahan aan joognana dadka caanka ahna inuu sumcadda aad bay u ilaaliyaan markaasaa la yaabay nin dowlad ku jiro duraya niman ugu socday ugu socday ugu socday ugu socday ugu socday cala qalli waxaa la gaaray ninkaas waxa uu ka shaqaynayo waxay tahay
marka dambe sirtiisa la ogaado marka journalistayaasha iyo nimankan Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay wadankii 27 sano 28 sano buu god ku dhacay okay waa ina isku garaabna wadankaaga waa ina u garaawda wadankeena waa ina u garaabna waa inaan tusina waxa uu solutionka ama waxa uu wadankeena ku badbaadi karno waa inaan garanayno maxay tahay ninka wariyaha ah waxa qurux badan inuu wadani asaga horta markii hore inuu u sameysan yahay shakhsi wadani ah yaqaana dalka macaankiisa iyo dalka inuu yahay nin wadani oo dalkiisa jecel aniga sometimes waxaan arkaa dad badan oo wadaninimada ka gashay xoolo marka waxaan jeclahay qofka soomaaliga ah inuu dalkiisa jeclaado dalkaaga markaad jeclaatid waxaad tahay qof go'aan iyo talo iyo adduunyada ka rabo inuu ku noolaado waxaa dhacaysa markaad adiga weliya tahay codkaaga waa dheer yahay waa sun sida la doono loo isticmaalaa waxaa loo isticmaali karaa in wadanka lagu baabi'iyo in wadanka uu ku dhismo eray aad sheegtid baa waxaa dhici karta inuu wadankii uu u noqdo in la wada jeclaado marka soomaalida waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan dad isku duuban dalkooda jecel nimanka qoraaga ah ayagana waxaan ka codsan lahaa inay dalka dib ugu fiiriyaan waayo 27 sano ayuu dalka maxaa iga galay ku socday minis markaan dhahayo 27 sano ma jirin dowlad kama wado 27 sano ayaa waxaa iska socotay cunugii maalintii dagaalkii dhashay ilaa iyo hadda muusan helin dishibliin muusan helin adaab muusan helin xaq uusan lahayn inuusan marka cunugii muxuu bartay wuxuu bartay inuu ninka xoog badan yahay inuu dili karo inuu wax qaadan karo inuu maxal ahaa ii sheega wuxuu dhici kara dhaco marka aaway marka maxaa la kala celinaya waxaa la kala celinaya sharciga marka sharciga sidiisaba uu indha la-yahay ma fahant qofku arkuu qabanayaa sharciga indhihiisa sida adigu isticmaashid waayo haddaa rabtid sharciga indhihiisa waad tiri kartaa indha la-aana ka dhigi kartaa haddaa rabtid sharciga waxaa u isticmaali kartaa sharci wadanka indhihiisa ku dayaya oo cabsi ku geliso marka soomaaliya waxaa loo baahan yahay isku tumashaa jirtay jaantaa rogataa jiri jirtay intaa dowladana way jiri jireen dowladdii marka maxaa la rabaa marka dowladdii waxaa la rabaa dowladdii in la taageero in la dhaho go ahead waa fiican tahay waa wanaagsan tahay in la jafjafo laakiin haddii aniga aan meel lasoo fadhiisto war maxay sheegayaan maxaa kan ah maxaa kan ah waxa guul ma gaarin aniga hadda wadanka aan joogo waa qurux badan yahay muraayadaa taagan halo taleefankaanaan qabana asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu haye walaashay ku soo dhawow programka caawa programka wuxuu iskugu jiraa arrintii maanta soo yeertay oo runtii dowladdeenna xaafid allaah maxamed cabdullaahi farmaajo iyo khayre iyo dowladdoo dhan sharciyadii lasoo saaray maanta oo ahayd in dalka inuu qof kasta oo muwaadin ah oo soomaaliyeed inuu sharciga ka sarreeyo iyo ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare khayre ilaahay khayr ha siiye khayr mister khayre oo runtii aada u faahfaahiyey arrintii maraykanka lacagtii uu hakad geliyey ku soco marka baayo labadaas maasha allah tabaarak allah allah xafida madaxda dalka u sarreyso maasha allah madaxweynaha sharafta badan leh maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha sharafta badan leh xasan cali khayre xafidullah dowladda barakaysan dowladdeena barakaysan waan ku faraxsannahay
اللهم مهيما يقاط ما في ما شاء الله تبارك الله قف والبؤ صوماليا يضلك أدش أما ضلها جوجا مدي بدها جوجي يضل دقلا تجر وإن شرعي الأركانة وكفر حسنا وأنا واحد وين أمهيما محيرة وضم هذا أنجونا شرعي كذي وكم هذي كنا وحي على قلبك مركز سيدا سكر عيون وإن الأركانة حكومة وإن الأركانة نن الله نك هي ناس دخل كدش أبو الدولة ضلك يضلك يضلك وحي قلت قالوا إن الأركانة عدالة وكفر حسنا وأنا كل رأسنا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله أنت إنك بدنا سوينا دورة نوات الله بستي ما شاء الله عليكم وحيالا بدنا السميسي وردضوا خير كأركة وناقي الدولة السميسة أركة وحفي عني السميسة أركة ما حابيست أنت طور إلا تنك سنحرها لسعودة يا أركة وري بقرك برطماء هذا لك أنا أركة وحاين ديك رأينا هودا نورك نورسو عليو هذا ودك كشق إذا أركة een maxamed abdullahi farmaajo rasuul madaxweynaha dalka soomaaliya boqol qofood oo dan yar oo masaakiin oo indhaha u fiiqo qof sheegay lama arki wari qof sheegayse madaxweynaha shukran deysa ma jirto waan uga mahadcelinayna waa tilaabo fiican madax rasuul saare khayre boqol iyo ma saado maxabiis oo keena waan uga mahadcelinayna shukran jisaakallaa leenahay jaamacadan oo wuxuu ka furay boosaas meeshii boosaas jicidii baydabo شكراً على لنا دولة الصومالية وراي وسعود حاسين لماذا إسكت دافع هذين قبائل كتير ليسين أن شعب كسر جدنا مثل ليسين حتى أوعبوا قبائل جدنا هلو قوينين الدولة دا أيادة الدقبة ضلوا إسكت عليا شعبه ونمنك وقاموا كوحد يدا عاد قاتيال كا ما نو البنك كردنا يصنعه بضاعه كفر جدناه دنتين أودين دنتوا ضوتو شعب كويسك قبطان iskeeliyan dawladda iyo shacabka riyaan loo dhaxayn shacab oo dawladda idin deeqo shacab oo dawladda idin ku filan shacab oo dawladda idin kaafisa shacab oo qarnima wax lagu noqdaa shacab oo calanka buluuga wax lagu noqdaa calan ka soo jeeda boosaaso ama maray raar qaal lageeyay ama maray raar oo maartay hir shabeelle ay meel ku xiratay ama maray raar ku xiratay ee kismaay meel ku xirat waxba idin ma galaan calanka buluuga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed saddexdaas ayaa wax idin tarto shacabo iska celiya caada qaatayaalka badaha gatay dal iyo diinba ku soo duulay dadkeenna fasuqay fasaadaha ku abuuray badaha iyo meel dara ku dhameeyay shacabo iska qabta in adeerka ha noqdo wiilkaaga ha noqdo gabadhaada ha noqoto qaaimo wadan iska qabta shacabo maanta talada maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayre xafidullah adinka tarad idin diiben mar walba hortiina ka hadlaan yaa la idin dhaxeynin adinka iyo dawladda barakeysan yaa la idin dhaxeynin iska qabta ra'iisul wasaare idin taagan waxa idin taagan maxamed abdullahi farmaajo ma sha Allah aleekum madaxweynaha qaaliga idin taagan yaa la idin dhaxeynin shacabo insha Allah intaas aan kugu joojinaa linka buux daraadii aad baan kaaga mahadcelinaya aad baan haye haye waa ku sii deynaa buraanburka ii tuur ii tuur ii tuur buraanburka waa jeclahay haye okay nabadiya noor oor yara han dareemaya nabadiya noor oor yara han dareemaya farmaajaya qahrate hoxno wada farmaajaya qahrate آمين آمين أد بنك هذا ما هاد علنا يا ما شاء الله ما شاء الله إن شاء الله هاي ولا شيء هاي ولا شيء هاي أد بما سنت هاي ما شاء الله وقبر سومالية وقبر قيريسن أد بنا وقحم هاي دتك بدنا أو تليفون كأنكو داهية ويو برامبر كوان شاء الله هاي
waxaan ku jeclahay buraanburka ducadiisa aad bay u kacdaa mar haddii madaxdayda la ii buraanburaayo waxaan ku diidayaa ducada aad baan u jeclahay haye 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 assalaamu calaykum ha walaashay life aan ku jirtaa haye intee iga soo wacaysaa حمر سلام الله هاي او حمر ملاي قفير سدا اد بان سوماليو دانا لاي قفير سدا مركا دي حمر لاي قفير سدا هاي كسعو ولا شي كسعو ما شاء الله ما شاء الله عاد بنكون سلامة يا ولا شيء هاي كسعو أبا يا مركب وحواي ما أنت أنا وحاب أبان غير حمر أبان هاي ودك وهذا اللي بأبان إنه دول اللي هاي شر إجا ما أنت لصو صاري هذا مفرح هاي ودك قبل إن شر إلا جب قايد أوقف شر كف سرية وسجل شر إجا سرية ما شاء الله ما شاء الله هذه هذه حال الاليها رنتي وحن قرنا ان واجي بدن اللي اسكوها استي الى هرد الان كل عدي الى وقت بدن سوج هذي اد بان اقوم هاد علنا يا ان شاء الله قوش بدن وحي نقنا يسا قوش اني ونوصو نقطو ان شاء الله باي شعب كان قرب تاجر أحب على داري فرماج غير فيفا لأن الأولاد دول نما أرجني نبلا أرجني أنت نود من إلهي نود من مستر نما كرر إنه علم ما هو بدل بحجر أو دبعت بحجرته أي هير مقدشو رالي بكي شرعية صامها رالي إن نص كين إن واحد باصو نبتو دبعت له قع يا راي تبقى مستقبل وصل على ربع الصبح والبسكولا ده لون إير ملا جامعة ده وصل على أرضي كورو بدنا صوت عيزو أربعين وروح بدل حير ما شرعي هي سداد بريتو وحير ما مكش جاب على صوت ما يا شقوين إني هلا لما كان موريان كان مرة ما هي الشرع اللي كان تمين هلا بعد إن شاء الله ولا شيء سوى أفجر أد بنك أجمع هاد علينا يا وكفر أحسن هاي قبر سومالي هذا سومالي جوكتا سومالي ودن مش جوكتا بهالنولاتو أديك أنا نولا بان كلها يا هاي هير مقدشو نوحان لها يا هاي الله إذن حفظ دولة دين الراعة aad baan u jeclahay umada Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah oo runtii dawladooda jecel aad baan u jeclaadaa waa ku salaamaya walaashay salaamu alaykum raxmatullaahi barakaatu runtii gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho iga soo wacday waaye marka aad tii aad bay caawi ii farxad gelisay
مقدشو وايد سلامة يا إن شاء الله وايد سلامة يا إن شاء الله تلفة كان كلام قبلها يا إن شاء الله. ألو السلام عليكم. ألو السلام عليكم. الحمد لله لايف ان كوتشرا محاي دي لهيت عدك حوغا ديري بو هيا هيا كسعو codka kugu yar waa maadsan tahay waa wiil Soomaaliyeed oo runtii meel fog ka soo wacdamaya wuxuu yiri waa dhab saxufiga arrinkii aan ka dhawaajiyay ayuu runtii uu Soomaalida u sheegayay inay tahay arrin sax ah oo ah in saxufiga uu dilayahay markuu rabana wax dili kara markuu rabana wax nooleyn kara marka assalaamu calaykum السلام عليكم. ألو. ها. ألو. ها وكم مخلا يا. ورحمة الله وبركاته. وين واق سلامي ولا الو. ألو ما مخلا سام. وكم مخلا يا لايف باتوس وقشرتا محايدي لهيت. وديق واي وحنك صار لي لندن إن أت بنك أقوم هذين هيا دي برمزك. إن أت نوسو قد بسي. وحن كهرباء إلى كهل لو أرنتان برتوا حسود وينينا هيراليها شدوا هاللي أو شيء هذه أت شرعي قال قام صار ريو بقول بشرعي قول قطع عدات هم بده ويني يرزو زاريو هالديبان هي الشعب شرعي قال أسمى النهاي بود الله ما بعنا إن دولة دنا وحي شفت مدة جابا هذه أت مدة ده سوء عبد إنسان متكير وحبلا كير وادو أبريل بوم لين إنسان هو مكون دونتو نمان یار یار آدم یارا آم دخواهیم فرماچو خیره یه ثابت بساز کودت به حیا بان نوش توگا وحقبت که قبته بلندان وحیر کثابت حالوته ای نیروی نمان که حل دیوان داره آدم که غیر لحیه چهار بالوگو هر اینچری آدم که یه بعد لگو دادی اینچری بالوگو باری اینچری آلودی اینچری حال که هاکد قاقینه مانتر واقع رکتور دایرکتی فلایت نیروی کوتاه یار ایا گو قبو دیبعت تارک واحد دورة دم فرماتي خير راكد بيسي. آدي آد. واحد أكتر هودي الصومالي أيك سوعشي. آدي آد. واحد أكتر هاي أكله إن خير روحه نوش شقي. وربع نقد بس خوينا عارقنا نبدا إن قسم الدورة كنت مليون بكوش استعمال وصير نوش شقي العقد السعودي نص وقراضي. آدي آد. ميال عرفت عيد نوش شقته والعقد بين ثانية تلا وين إنه مش شقي. مايا. واحد عرفت هاي أكله كدم بيسي بقول الله الصومالي وكحرا دبته. آدي آد. ما شاء الله ما شاء الله أدبان وقب فرحي شري مركو كهذا الديار ده نحلي هذا والله أدبان وقيروذي هاي كسعة ولا لهم ودريم يسوي وحقبت وقتها هودي سمالي ونرسع شيء آدي آد وحكروا نرسع شيء صحيح يوروبيان كإن دقارة سمالي الصين هيو أي سمالي جوان كذا جارس آدي آد أو أيضا أقصى جوان كذا إن ما تقارن يا عيو يلا هذا هاي عن لون مرينة عد كلا يدك كلا لون مرينة. آدي آد. تاس واحد واحد نجاتي ما دخل هنا نوتش تات. واحد وقتها أرنت ده حال نرو عن كجلا مسلم كده أنا كل واحد ضرب مسلم ما كلا ده حكري كرم. آدي آد. ونو تاجر توه ده لو بقول مليون وتي ده إن أشيت كنا الحقول سواتين راكيني. شرف عم بكه النبى. واضح رحت. لو بقف أقول على ما ده حكري كرم ورد ورد ده ورد كفي عن ما شفته ورد ده نروح نقول باقي أيام. إن أيضا لفتجدو دتكو أشعلي هاي دلي دبده وأشعلي هين وحد دت سعبنا هاي أو دلي دبده دبلتجا هاي دوردان يا خيرة يا فرماشي يا ثابت دبلتجا هاي دتكاسو لما دارن ثابت خيرة لما دارن يا فرماشة لما دارن تعال يوم وناك بكوش على استني يعني دت دون هاي سومالي يعني سون نقطة شرفتي دي عز كده دون هاي مركب واحد كرات لنا هاي دوردنا هنا أيضا لفتجدو دورد حمر كده وما هي هنا الصعبان أو دلك سومالي تجان أو مقال مقال أو تجان أو دتكو أدب وأشعلي dadku maamul goboleed amar kama qaataan aadi aad mataliyo aadi aad waxa ka jicil yihiin farmaajiyada khayre taabida aadi aad aadi aad aadi aad baan adigana kugu ma
والله أديكوا عاد أم حسن ما جا عاجن إما هذا الشيء جن ديك عاد ما جا عاجو كسر كوبت سماها ديك وديك فاندوي أولندن شغوي ديك فاند عاد بنكو سلام يا عاد ودني وحات هرنتي سحش مدلنا دولة دي سهرنتي دردارن كسيي وعي جلين سيي رنتي وحن ربا إنا كلوا وداجو نكلا له عبد شكور قرنا إن تاريخ دو مانت سومالي كله ياي أيا مركو مقلي مريكن كيبا لعكتي أو رنتي رئيس الوزارة خيره سيدو نوغسو قد بي واربحنتا يدو لدو محاي كلاتا هاي مركو كهد لاي لعكتا مكسو قارتا هذا الكهد آه إن أرنتا رئيس الوزارة خيره مريك قارتا لعكتا مجو جيني ما يوي رجل وزارة جوجي دولة دينا جوجي سي كسر أنا جوجي ما واحد دود واحد بوين مش متشرين معركة واحد بوين كده جاية أنا واحد ربي إن سبدل لقصة ما يعيدا وعيدا قبيري جها وانكب حنا أوقف سامبل كان بارد شو قبيري كان شور شو قبيري كان حمر حافظها حمرك كله شو قبيري هاي الرفوم لمسه واحد صوب حتى أقنا كل جين لصمالان هاي وارون من بنتي أذكرت إنه جو غرائي ما قطع. وصح ده. أذكرت إنه جو غرائي. هارن شيرين يوم بس كقطعي. شيرين الليز دير. شيرين ببع. بان مسكوا قطعي. أيضا كي مركي للجوا والله بهذا هو الواهية. مركا داس بيد واحد على كرزار يدود وتشوتشين واحد دبها أنا متشرا ريفون بعدين كل قصة ما ينهاي وون الصعدة أيديه بلوس ما يجي قفل بلوجو قطعي ما جعيسة. هذه. دبل كل القصة ما ينكرين. وحلقة بدري كرين. ما يا جوابتي عبد الشكور محاد محاد أركي محاو أركي ساعة عبد الشكور كلمة دي ورنتي ودولته كده بقاتي عبد الشكور يعني ما كان دولته كده بقائلنا يا عبد الشكور وأنا كبدل نظر أوجي ماشوا مريض أوجي أنا صحي حي وهرتز تلفيش ككش يا جي مركا أنا هاد نيجو بحر معارك دودي نكون معارض عبد الشكور أنتوا كم معارض يا واحد سعوني مكون معارض دولته ده ورز بتعلى لسه والدوجي لسه ورأبتك وحبرشة هلا قاضو وضدك إنه رشوا ده حلقة بدرو ضدك الشقها لو تعسى أنك إنه قصي سواء آدي آدي يدي بنو جواه سينا عارقناه ودودي نو جواه ده يرب شعر الله آدي دبيتها لو كان بدرو أقرب شوكتها لسعودي ومحبستها لسعش لازم دودي نو جواه ده ويا ما نو جواه ده وحنا هذا يلو رجعيا شاء الله وكسلام يا أدب كأجمع هاد علنا يا ودني وحات هاي تلكيس كوكرسوني الدولة ديسة إلهي أكويني إن شاء الله إلهي أكو حفظه سلام عليكم هاد بانك أغم هاد علنا يا إن شاء الله وأويل سوماليات ورنتي مقالة لندن إلا الدقن مقعيس وادق وانين سوماليات شعل ودن كيسة دولة وحق دولة رنتي قف أك دولة حق تيدا إيا سياسة دولة رنتي أني ندور دلالة أو ودني أيام مشا إلى وذاقي أدمان وقوم علنا يا دتك سومالي دو دن ودت حبوبة ودت دولة دودي دتك ودت شعل دتك سومالي دن ودت شعل لكن دتك سومالي د بوايد أن واحد لك على براي قبيلة إيو دنيسي بركا وحنلي لها قف كستو سومالي هجرتو إني دنتي سو هين نن جيب كيس بروحه نن كمان تجيب كيس بروحه وحصاحب كله يهاي تلك هاي قد مستيسة بركة علوم بهاي هاي إن تلك هاي يدولة هذه أتكون ترسنتها وحد أوقاتها ودن كمان توحن كم قن هاي لور إيو محل هاي إيشي مدن كم قن هاي لا يصدم سنة سومالية سومالية كم قن هاي أنت محن جوج قربه إكسبرينسي محن ويا شيء نين كسرتها عد سرها قروح ذا بدل يجدد قروح ذا بدل مركع عركو يعني وحن كقيرو ذا أنا كجوري جيجا لكن وحن أوجا هاي أيها ذا نين ك نين كلول كان إسكاله أيها قبل ذا لول كان أودلا تي أودلا علي
سياسة هذي نقطة هذي دين عوال بنقطة ما أنت إني قووا أو ما أنت برف يقووا يوامل أن إلهي سبحانه وتعالى دولك معنا أنا جا إسكالي يعني وحول باللوجو لوجو دبولي مركن قبل ما أنت إنجليزي دا أو بلدك إلى شوكته سكو قيمة منهن because I feeling guilt because وطن كان أن جوجو إيمالها feeling أمليه لكن وحنا كنجعلها أنا جو عريش كيجا حاقدة أنا وحريش كيجا نبت كقبة أنا صومالي ده دتك جوجا ما أنت صومالي ولا عليه إلى جوجو أنت إسلك كرسنا فكر إسلك كنسنا دولة دي وضد إسنا تاسان جعلان لها لكن قفك صوماليغا عانيقو حامس كحدي دي ديسا نين صوماليات بل أفرسو نيمانك معاردك كل قوات أفرسو قفك استها أغادو نين معارد وحوكو معارد آيا ما أنت كل قوات باسبوري ليهيم بقول كيبا تضباطن باسبوري ليهيم بقول كيبا صدنا صومالي جوكتا تضباطن كاس يبقول كي بتضبعتن ها والله واحد دولة كجرة اللي بان هذا يكو معارض كأركيسيت نيكا ما انت ودن كيس الجوغة سيدا هادا مدعوينيه محمد عبد الله فرماجو قلبو كيمت يعني فكر كي يأقونتي يرزل وزارة قيري أقونا دي يدبد كسوا برتين بيقول كي ما انت ما لا يان ما انت وحينا تسا يان نمانكي أقونت لها لولك خيرات كودي نوصل سارة يعني ما أنت هديلا نقشي ما أنت وحابة هلا يدلك إن أنت تجنو أو مال قشنو أو وحول بقاسم يسنو لكن مجن قلي يدي يلولك دجناشي سيا وح نودي دن كي درس كنا لقها وده ماذا يعني ماذا بس بورا سيدنا وقاتل وابحين ماشي تجين مركا نن علو جيس الدولة كبحين يسو وحبرشة دي سمانتا هادا أنا واشقيا يا المهي وحبرشة دو دا ماشي أن دقنا هاي وحي دولودي إقربتان بحيا لكن نن عرورتي سي لو هاي المهي سي وحبرشة وجرة وحوال بسامينا يا مانتا تي في انتو فرديستو هوتيل دقي إنا دير إلا هاي رموتك انتو عيارسية خيرا مانتا حضلميا يا أنا أقول الجواب تاسع عبد الشكور سيدو هاد كوه هاد لوكله قيرة هاد لمية أو وكه هاد لا أرنتي يا وكه دبقاتي مرك كوه سوا كلا جرا عبد الشكور الميس الجامعة ده أقول لك تا عن تفراشة وعنا ما اللي بتقليه أسعدان لكن أنا جو حا يقول دمير عنو قيارة حمر جوجا هو يدي سوق بكارها كشقين إسا عانها جرورك قديس نعيدك قديس تنارك جوبيس قريها قاديس عنق انت كسو مريس ربط عنق هذا بريت انو ودنك وقاميك نقضو جامعة دي اسكولك كبحين ايسو عنق ان وح ان دولتي ومانتا ربي انو كاقو قدبو ان لو عنشورو ودنك دقال لقليو ان دبلو عليو فقيو كالهدا عرورتي سو دبت دي جوكتا سال على نبي جامعة دي دكتا سكولي دكتان وحبرشي هايستان يا محوكو باقي محوكو باقي مدحتو يدا اني منكا اقو قلينا دولتي هورنا انا بربري بالله عليك دولتي الي بربري سوحان لماها بكوز المهي يبعدي سبحي كسور دعي مالبا لوغو كرينا يا لكن او بابينا يا واكي انا اسكو شاقني كان او بابينا يا واكي محلها دولك قد شيء وقتي عيلي ان لوفين دلك نو هيا واي الا دلك ملغا ود بخي كار قاد اني هران واي ودنيغي نظيف كا هي خلاص او نو هري وي هالو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته هاي ولالكي اي ورسيت هاي وفي انا الحمد لله عليك ورم والله عاد بنوفي عنا هاي لايف بات هاد بحا اقو جرتا والو مقلا يا مقا عاقي ايماشا كسو هاد ليس بليس مقا عاقي وحالا اسمان قورو هوجو مقالة كوبان هيغا ندال في الدنماج مقالة الدن هيغ اوكي ما شاء الله ما نبات قبتين
أكسود وين يا أكسود وين يا محا فكر كأجي هاي محا كأرن لهيت كل واي مغلي سأم لين يا سفي عن آدم كمغلي بنات كأكل بيسن آدم ورسولي هاي مركا بنامش كمان تي كهل لين منك أيجع وكهل حريلاليها بودي قرنك هذه هذه حريلاليها وسلامينا إن شاء الله السلام عليكم السلام هذا نصف دوينينا برنامج أصدقاء هاي مانتا برنامج خروف بدن وهاي برنامج كان والله لصوت دا هاي وحالي أدمر هورين لقاحن إيه الدولة دو حال لأشرعي في سودة ديكيسو سي الشرعي كلا دميت مرلو بيوصر لما داهن أديقوا مهدسان قولي لما dowlad runtii qof kasto Soomaali ah sharciyada iyo sharaftiisa inay ku tumato laakiin dowladan waxay tahay dowlad dastuurka iyo sharciyada iyo qofka muwaadinka ah khaladkiisa markay ku aragto markaas unbaa lagu beegsan kara laakiin waa dowlad ilaalisa muwaadinka sharaftiisa marka qofan is soo banaan dhigin oo dhibaato iyo faraha aan dhig kula jirin oo faraha dhibaato kula jirin oo wadanka qatartiisa uusan kula jirin dowladan ma aha inay iskaga dhigto waa dowlad yani danaha ummada Soomaaliyeed hormuud u ah dowladdi daacadda ahayd shakhsiga Soomaaligana aan sharaftiisa iyo magaciisa lagu tumanayn qof kasto Soomaali ee xaq dhorto ku soco xildhibaanada iyo garaah baarlamaanka oo wadaniinta oo Soomaalinimada iyo kala dambeynta iyo sharciga ay ka go'an tahay ee aad ay u soo dhaweeyeen waxaan kale u jiro xildhibaanada hadda maanta oo ninka leedahay xariilaliya uu magacaabay marka xaqiiqda laga hadlo Soomaaliya maanta baasbo muwaadiniin Soomaali uu yihiin laakiin waa niman qurbaha ka tegay sidii loo yahay ninka leedahay Hasan macalin wuxuu ka tegay Ingiriiska ka tegay baasboorka uu haysto waa Ingiriis marka ma soconaysa hadda guddi waxa jiro dawladda ingiriiska magacaawday oo la dhahaayo erey waxa jiro oo la dhahaayo isha afisoodishka waxa lagu dhahaa flicting polling aan lagu dhahaa afisoodishka letting isoodish okay marka waxa jiro silent behind yeah silent behind yeah silent behind yeah silent behind ala eriga soo eray english ee ku qoray jiro oo barnaamijkaas diyaarinayo oo nimanka ayaga ah oo baasaboorada ajaanibka haysto inta dalka dib ugu laabtaan oo dalka dhibaato iyo qalalaasi iyo foodi ka abuuray xasilooni darro inta laaba laga qaado barnaamijkaas hadda jiro ee waaxda socdaalka immigration oo maxaa la british waxay soo saartay go'aan oo nimanka sharciyadooda haysto wadamada kala tagayaan in lagu sameeyo dabagal la ogaado waxyaabaha ay sameynayaan dawladda Soomaaliya hadda waxay la xiriirisaa dawladda Ingiriiska dad waxa jira baasaboorada haysto oo caruurtooda iyo xasuuskooda meelaha joogo Soomaaliya ciyaalka joogo waxbarashada aan haysanin amniga aan haysanin maamulka qalalaasi dhibaato ka abuuray marka barnaamijkaas hadda la wadaa barnaamijku waxa jira la yaasin international law ee soo diyaarisay immigration Ingiriiska iyo hay'adaan la oo inta soo diyaariyay marka arrimahaasi arrimo kale oo jiro waxaa laga yaabaa nimanka Soomaaliya baasaboorada haysto oo dibadaha ka tegay oo dalka joogo in la saaro cunuqabateen in tallaabo lalaga qaado in lala xisaabtamo dowladda Soomaaliya in maanta barnaamijka ay soo jeedisay xilaaliya barnaamij aad u fiican u ahaa haddana waxaa laga yaabaa in loo gudbiyo guddiga anshaxa marka loo gudbiyo guddiga anshaxa wuxuu sii gudbinaa baarlamaanka baarlamaanka ansixinaya marka nimankaas marka waxa waa talaabo dowladda in laga qaado waayo dowladdana way ku amaanan tahay nimanka hadda dalka madaxda ka ah waxyaabo badan ay sameeyeen oo dalka iyo dadka ay u sameeyeen ma la fiirina marka ujeedada laga leeyahay waxay tahay aniga haddaan wax helin wax soconaysa ma jirto dhibaatadan haystaa waxaan tahay 27 sano dalka wax khasaaya waa dad shakhsiyaad gooni ah waa dad dana gaar leh waa dad kasoo horjeeda dowladnimada iyo nidaamka nimanka ayaga ah Farmaajo iyo Khayre Allah siiyo Soomaali maanta meel fiican garsiiye maanta waxaan dhegeysanayaa warbixin oo qoray maxaa la dhahaa
xubiyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maxalla Mareykanka oo ku amaanayo isla xisaabta ka sameysa dowladda iyo hanaanka laga gaaro maaliyadda. Dowladda Soomaaliyana ka codsatay sida wasiirka uu sheegay arrintaas in la hakiyo ilaa ay musuqmaasuqa iyo corruptionka dalka ka jiro la hakinayo. Beesha caalamkana way ammaantay, shaqada nimankan ay qabanayaan cadaal ula dhaafsan yahay. Marka nimanka waddanka qalalaasaha ka wado hadda sharciga laga soo saaray ka soo saarayso wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, Mareykanka, Canada, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Sweden. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay qof walba oo muwaadin ah oo sharciga jibiyo inay tallaabo ka qaada. Laakiin waxaa jiro dad laba baasaboora, ninka baasaboorka Ingiriisiga haysto ama ninka Kanadiyaanka haysto ama ninka Mareykanka haysto, hadduu maanta Soomaaliya dhibaato ku gaarto ama waddan kale lagu qabsado, waxaa difaacaya dowladaha baasaboorkooda u haysto. Waayo waxaa dhigaya sharci, waxay u haystaa qofkaas inuu yahay qof muwaadin ah. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caalamku iska kaashanayaan, ayaa waxaa la soo saari doonaa go'aan cusub oo xal loogu gaarayo nimankaas inta ciyaalkooda. Okay, okay, okay. Adigoo mahadsan Guure, hal mar aan meesha kugu joojiyo si lagu fahmo arin fiicana ka dhawaajisay si aan kuu fahmo aniga naftirkayga, xataa qayb aan kaa fahmay qayb kama fahmin. Shicibka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaa ka dhergaan. waxaa tiri silent behind samaha kelmad okay, silent behind waa aamusnaantii gadaasha laga taagnaa, yeah, behind, yeah, okay. Marka magaca ma Soomaaliya la baxday oo urur oo isbahaystay miya, mase waa dowladaha oo isku tagay? Waa ifahansii maahan magacaas maahan. Bisha hore ayaa waxaan booqanay jaamacad ku taal Ingiriiska oo la Oxford haye. Jaamacaddaas marka waxay sameynaysay daraasaadii, waxay ka sameynaysay dadyooga Britishka oo baasaboorada haysto wadamada dib oo wadamada banaanka uga maqan. Okay, dowladda Ingiriiska waxay sameynaysay dadka oo Britishka oo dibadda umaqan amniga, heer uu ku gaarsiisan yahay safeka, wadamada lagu tegi karo, wadamada dhibaatada badan ee kasoo gaarta aan la qiyaaso, waxaa lagu sameynayaa qiimeyn. Hay, marka dowladda Ingiriiska codsiyada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan waxay ugu imaatay dowladda Soomaaliya, Soomaaliya ugu imaatay bikaas. waxaa jira Soomaali badan oo baasaboorka dalka haystaa, jira waddankana ka maqan, waddankana aan joogin, oo Soomaaliya xubno iyo wasiiri iyo xalal ka haya ha. Marka dowladda Soomaaliya marka iyo dowladda Britain waxay ka wada hadleen dadka asalkooda Soomaaliya, originalkooda oo baasaboorka Britishka haysto, ay Soomaaliya dhibaatadii qallaasada ka geynayso sidee wax looga qaban karaa. ilaa ninka Soomaaliya joogo waa Soomaali asalkiisa, waa original, laakiin haddana waa double citizen oo haysta baasaboor British oo wataa. Hay, aniga marka baasaboorkayga maanta sharciga wuxuu u ogolaaday qofka muwaadinka inaan siiyo baasaboor, qofkaas wuxuu la mid yahay qofka Britishka asiga oo isku xuquuq, waana isku maxaa la dhahaa isheeg, waxaa jiro afkulaad lagu dhaho department, departivation waxa ladhahaa jiro. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Ingiriiska marka waxay go'aamisay dadka baasaboorka haysto ee dibadaha joogo oo dalkoodana ciyaalkooda waxay joogaan Ingiriiska, xaaskooda Ingiriiska joogaan, Soomaaliya joogaan, markaas wuxuu ku shaqeynaa corruption, qalalaaso, dhibaato, xasilooni darro. dowladda Ingiriiska marka waxay dhahday dadka baasaboorkeena haysto oo dalalka shisheeye joogo oo dhibaatada aan xadgudub ka geysanayo waa inaan tallaabo ka qaadna. Marka barnaamijkaasa socdo, marka horetana waxaa soo gudbisay jaamacadda Oxford oo ku sameysa baaritaan. Dowladdina waxay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddana waxay xiriirkooda ku sameysay immigrationka, xiriirkooda ku sameeyey baasaboorada maqan oo wadamada ajaanibka lagu aaday. markaas kadib ayaa waxaa loo gudbinaa baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiskana go'aana kusoo saari doonaa. marka ma jiraayo qof baasaboor Soomaali haysto ama baasaboor British haysto tu waddan joogo waddan kaleeta dhibaateen ama qalalaasa ama dhibaato ku furi karo, ma jiri doono. hadduu soo socdo sharcigaasna hadduu ilaah yiraa wuxuu hirgeli doonaa wixii ka dambeeya 2018 Janaayo, wixii ka dambeeya 2020 sharcigaas wuxuu hirgeli doonaa. Okay, marka dowladda Ingiriiska miyaa mase waxa waaye dowladda Ingiriiska ma ko waxa loo soo bandhigay waa dowladda Ingiriiska. dowladda Ingiriiska barnaamijka iyada ugu dambeysay waayo wax
dhibaatada waxa inta waxa sameeyay Brexit markii la Ingiriiska uu ka baxay maxaa la EU uu ka baxay EU markuu ka baxay ha ay arinta ku soo aaday marka xoogaa dib u dhaca ku imaaday dibana loo dhigay laakiin haddeertan maadaama Ingiriiska uu mar salka soo socdo toos ugu bixi doono Ingiriiska oo EU ugu bixi doono arinkaas Ingiriiska inuu la qaato okay arintan marka waxa wata miya EU ga wato EU waa wato arintan EU Okay, dadka baasaboorada oo haysta oo laakiin wadamada kale ka shaqeysta. Soomaali kaliya ma aha, yaani wadamada outside ka ama countryadooda ka shaqeeya way. Yes, adiga waxa sababta ugu weyn waxa tahay oo loo sameeyay waxa tahay baasaboorka Ingiriiska ayaa waxa lagu isticmaalaa waxyaabo badan oo lagu isticmaalaa dacwooyin badan oo loo soo gudbiyo dawladda Ingiriiska. Dadkaasna waxa haystaan dhalasho British ah haystaan. Taas cala adliga ayaa arrintaas dawladaha midowga Yurub iyo Ingiriiska Mareykanka uga wada hadlay. wuxuu ka hadlay in wax walba uu ka sareeyo sharciga waxa waa haduu madaxweynaha maanta dalka ugu sareeyo iyo qofka muwaadinka ah oo cunugii xalab dhashay oo Soomaaliga oo muwaadinka ah oo sharciga loo sinnaada ha sharciga waa in loo sinnaada qof walba dalkaas dhibaato ama dambi ka galo sharciga ka weyn sharciga wax ka sareeyo ma jiro marka sharciga in lagu haago dadka oo waxa waa binaadinka lagu sheegayo waxa ay ka cabsadaan waa hadda waddankan Ingiriiska anaga aan joogno ama Sweden ama Canada ama Europe aan joogto dadkan wax kala hayo kala hagaay waa sharci waa sharciga waa sharci hadda gaari aan wadaa meel aan ku imaatay samafar aan ku imaatay signal ma goyn kartaa duu gudud sidan yahay maya waa inaa istaagtaa maxaa ku leeyahay askariga qorta ama xafra qorta maya qofna ima celinayo askarina ima hor taagno laakiin kaamirada ii taala kaamiradan ka cabsanaaya ka waran askari anigoo arkayni kaamirada ay arkayso hadda fiir 9 saac aan ima soo baxay gaari aan qaatay meel aan u socdaa anigu sii socdaa waxa ay u shidmay gudoodka samafar ay u shidmay waxa qasabina istaago waa sax waxa uu sameeyay sharciga ilaalinaya waa sharciga ilaalinaya waa run walu ganaaxa hadduu marka arag fiiri ganaaxa lagu saara leesinka laga qaada intaas gaari ma u tirtidaa lagu leeyahay waxa sameeyay sharciga qodoba jeesay marka lagama yaabo nin Soomaali ah Hasan maalinka hadda iyo ninkan kale oo leeyahay shuhuri oo Kanada iyo baasaboorada ka haystaan Ingiriiska lagama yaabo Ingiriiska maanta inay qalad ku galaan ama wax ay ku dhibaateen lagama yaabo lakiin sharciga ka cabsanayaan laakiin waddankoodi maanta qalalaas ay ku sameynayaan tooday ku sameynayaan way dhibaateenayaan ciyaalkooda maanta Ingiriiska iyo Kanada u joogaan waxbay baranayaan dowladaha ay ku nool yihiin oo qaxootiga ay ku yihiin waxbarashadoodii caafimaadkooda noloshooda balanqaad iyaga marka waxaa laga yaabaa xamarey joogaan lacagtii hore ee dowladda ay ka qaadato oo canshuurta dadka laga soo qaado ayaa waxaa lagu bixiyaa mushaarkooda maadaama ay yihiin xildhibaano xasanad ay yihiin mushaarka dowladda saas ay ku qaataan marka canshuurta laga soo qaado hooyada dhuxushi iyo caanaha ku gudbay islaamiga yaa mushaarkooda laga dhigay mushaarkii marka waxay ku dhibaateenayaan ummadda soomaalida ay ku dhibaateenayaan marka dadkaas oo kale waxaa la rabaa wax walba waxa waa adduunka wax ka sare waa sharci sharciga hadii la hoggaansamo way insha Allah sharcigaas hadda noo bilaabmay sharcigaas lagu soconaya in sharciga uu dadka ka sareeyo aad baan u soo dhaweynaya wiigii hore waxaan lahayay meeshan joog waa Ingiriiska khamiisii ahayd waa in sharciyad dadka kala hagta ay dawladdeena soo saarta marka dawladdeena waa amaanayna waa sharfeena waxaan rabaa hal mid inaan ka dhex galo inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaa haye fursada kaliya maanta ahaysanaa waxay tahay waa shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad wasaaraha maanta barnaamij uu ka qayb galay ka hadlayay oo maxaa ladhahaa ururka dhalinyarada shirweynaha qaranka ururka dhalinyarada maanta uu ka qayb galay mar walba madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka waxay mudnaanta siiyaan waa shacabka Soomaaliyeed waana dhalinyarada aad iyo aad Soomaaliya maanta waxaa lagu xisaabaa 700,000 inay yihiin dhalinyaro aad iyo aad wadan walbana maanta waxaa hormariyay oo waxqabadkiisa iyo horumarkiisaba waxa uu aasaas ku ahaa dhalinyarada ha example hadaan ku siiyo Soomaaliya xilliga gumeystaha 13 wiil oo la SYL ayaa intee urur sameysteen midoobayna waxay ku sheegeen sida Soomaaliya maanta meel u gaarsiin lahayd
وأكون سجال بقول أفرتني سدح سنة ووجران وأكون تسنة كهرة ونسخرني وعي مجرين ما أنت خروم مركان مجرين تكنولوجيا مجرين محلها اسكو فرناشان الدجال كان النظام كان هذا مجرين حل قاس أي حبوا عسلين إني ومستا يريد يسكي خذا وين كبو لسته أنا هو ما تجوعنا لابد يكون إياه تدبير تبانك معهن نن شخص دنيسته وريال تيس إمارات كام ماستر أم كندا انتو دجستي انتو دتك سومالي اللي بعتدي هستي أو رفاتك اللي بعتدي عن جويد استحمر كوبوليسي لاتنك سنة ودنك فوضى ذكجري إن شاء الله وما تنتا واكو ذا لركسنا هاي سومالي ودنا واكو ذا لركسنا هاي شعب سوماليات هنا يمدوغان هنا يسير عليان نمك تيوغدا غولي ستدع نمك دانها وطين اسك إلى عليان وحو حلوو قارة وصومال نمي إدولة نمو إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أنا لطايا أنا قاهان دلنيرا دينا قرباها جوكتو وحن ديار أونا عبدال كانينا عاوينو إنا دغالي فكري أخوانو حالينا أونا عاوينو نوال بنا مات ماشو أصوال أبنا وصومالي إن شاء الله إن شاء الله إنتا سان كوكو جيو جينا آدا وما تنتا يعني ساعدة بدنا هاوي دو كجيري وانا كوكو أمانا يا برامي شكا قولوها بدنا هاوي aadi aad adaan mudan adaan mudan ku soo dhawaada idin leeyahay wax walba waxa weeye saacad bay leeyihiin way gabagabowaan waxaan idin leeyahay in Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha israacdo qof kasto oo Soomaaliyeed ha gaaro inuu qarankiisa uu difaaca dawladdeena la difaaca marka insha Allah dawladdeena aad baan u amaanayaa waxaan leeyahay jasaakallahu qaarba qeyr baan leeyahay dawladdu waxaan leenahay maasha Allah waxaan rabaa inaan isku macsalaameedeyno hees runtii wadani ah Give me your way. Yes, I need a good night's sleep. Take Strepsils. It helps put your sore throat pain to sleep. Head better. شعبكو إنو الدوغو هلو شيغو أد بان وقو فرحتنا يسكن آمين wax walba oo la soo gaaro waxay leedahay gabagabo anigoo idin jecel runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dawladdeena taageera ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato dawladdu waa dawladdeenii sharafta badnayd maasha allah xafid allah maxamed cabdullaahi farmaajo iyo Khayre waxaan leeyahay jir oo jooga ummadda Soomaaliyeedna ha israacdo go'aanka maanta soo baxayna aad baan u soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay isilaaliya waxaan leeyahay suxufiga Soomaaliyeed ee soo yimid
ee maanta dalkiisa yimid waxaan leeyahay ku soo dhawow aad baan kaaga mahadcelinayaa boqorka bartamaha aad baan ugu mahadcelinayaa dowladdeena waa u jeedaa maanta waa suxufi soomaaliyeed intaasoo sano buu xirnaa dowladdii u sara kacday oo soo deysay weeye marka waxaan leeyahay suxufiyiinta soomaaliyeed come on suxufiyiinta soomaaliyeed idinkana ha ku raadinina inaad dalka ku dumisaan hadalaad idinka sheegaysaan marka dalka waxaa loo baahan yahay suxufiga in laga qabto qof kasta oo dowladda rabo inuu runtii wax ka sheegana sharciyadda ha maro maanta waxaan joogaa waddan free ah wallaahi sidaan doono uma hadli karo mafahant intaan ballaanka istaago waa dhihi karaa islamarkii waa la ii imaanayaa marka waa in wixii igu dhaca aan sheegtaa laakiin waa iska qayliyi keligaad fiiri anoo waxba samaynin ulqaadanin waxba diminin halkaasaan tagaa 10 o'clock waaye hadda 4 saacweynima ii tahay ballaankaasaan istaagay waaw aan irin waa qayliyi sharciga iqabanaya marka qof kastoo soomaali ah ya heer muqdisho qof kastoo soomaali ah qayladaas aan qayliyey waxaa laga yaabaa in jeegli iguu gooyo ganaax because askaraa timid waxbaa yimid waa lasoo socday batroolaa baxay shaqaa baxday waa in jeegeyga la ii jiraa ma fahanti laakiin haddii aan wax sheegto tuugaa isoo galay intaa isoo galay waa layla raadinaa waxaa laygu leeyay seexo nabadgelyo ku seexo sori alay dhaha laakiin waa kibrayo waa iska qaylinaa no ganaaxaygaa la ii dhiibaya nagasta kalena waxaa waaye xaafaddaa layga raraaya marka waa in qof kastaba sharciga sharciga inaa u hogaansan tahay waay marka waxaan leeyahay suxufiyiinta aad baan idin cambaaraynayaa aad baan idin leeyahay laakiin suxufiga fiican maaha iga raali naqda markastoon dhaho suxufi ma aha suxufiga wanaagsan ee wanaagga qoro ee wanaagga sheega ee dowladda kasoo duuba codadka ee dhaho maanta madaxweynahaygiibaa hadlaya madaxweynaha federaalka hadlaya master khayre hadlaya kan nadiifka ah oo daahirka ah anigu ma haysti laakiin waxaan diidanahay kan leh dowladdii hadda waxaan maqlayay idaacaddii la dhihi jiray muxuu ahaa allahuma sal gobdoon ma ahayd I don't know waxaasaa la dhihi jiray ma aqaana ma xasuusto cabdishakuurey wareysanaysay si qaldanay wax u wareysanaysay mid kaley wareysanaysay hadda kuwaasoo kale suxuf maa ladhahaa waa dad iska bob iyo indhaha faraha iska gelinaya marka I love you guys waa idin jeclahay kumantiyaashiina maalinta dhaweedna waxay dhahdeen dadka xunxun oo mucaaradka ka saar mucaaradka ha nala joogaan fad ama ha fadin aan fadsiisina waaye aniga no problem meeshaan markaan soo galo wadaninimadeyda iyo jeceylka dowladdeyda iyo inaan dowladdeyda taageero iyo ummadda soomaaliyeed oo dowladda taageero weyn inay dowladda leedahay inaan u muujiyo ayaa usoo galaa I don't need it mid idhaho mid kelmadaha xunxunka aad ka caroonaysaa idhahaan waaba ku raaxaysanaabo I like it anigoo dowladdeyda wax ka sheegaya kan wax iga sheego wallaahi wallaahi waana u duceeyaa wallaahi markaan tukanaya waa u duceeyaa ilaahu soo hadeeyaan dhahaa because wiil yar oo dhalinyaro waay qofka sidaa ila hadlo waxaan galaa facebookiisaan galaa profilkiisaan fiiriyaa markaan arko wiil yaroo da-diisa yartahan arka gabar yaroo da-deeda yaraan arka still waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo lalnaa haddaan dhahno way xuntahay tuura way xuntahay tuura wax ka imaanaya male marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa aan isku dulqaadano aan isxamilno aan isxamilno xamila wax lagu helaa adkaysi dowladdan beriyay soo raacaysaa I believe laba wiilood iyo gabar baa jirtay markaan facebooka bilaabay xataa messengerka iyo wax iigu soo qori jireen I like it maalin maalmaha ka mid ah weli go-aan ma aysan gaarin habeen dhaweed waxay ugu dhaheen go-aan ma aan gaarin laakiin dowladdii waan taageernay sidaan kuula soconay
فهمت سؤالي ويدين او اها محا انت سانكو عينيني انت سانكو هباريني انت سانكو شيغيني واي اد نو بلوغرين ويسي وحان لا اذن مبلوغرين ايو بكوز عايدة عايدان وحبي يتريسا يا yeah? بكوز اقرو وحان كوهيلا يا كاركينا سريفنا يا يعني بكوز قف اذن اقولن مركو اسكاكا عاي وحان لا ميزان كيغان اذ كوهيلا يا واكا مانتا سدح ذي مالين مال ماها كبدا سدح ذا والبويل ايو قبر ايغا ميشان كسو هادل الدونو مركو حواي ummad soomaaliyeed waa in la isku wada waa in la samra qofkan way caaye blogger marabo marka aad u maasantihiin guys waa jecelahay idinkii dhahaya assalaamu alaykum waa maasantihiin waa maasantihiin commentiyashin waa akhrin doona waxaan idin leeyahay good luck meelaha aad ku sugantihiin ilaahay subhanahu wa ta'ala ha idinku xafido ilaahay subhanahu wa ta'ala ha idinku xafido guys I love you meel walba aad joogtaan aad baan إذن سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.